gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Soolja Sakariye Axmed Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga wariye lagu xidhay magaalada Lascaanood waxaanu gudoomiyuhu fariin u diray xukuumadda Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا شركة جرايد أنو ماانتو قبلينا وحا ترتا إن ماانتي خميستي تاريخ هايد تضبيه طبانكي بشان أينو كتشرنا إيه فيبروري لابد كوني اللبية لباطن لغو حري مقالة لاسعانود صحافي خضر محمد عبدي ترابي أو كشقية تلفزيون كا صحن إصلاح قبل كاس لوغا صور رما runtii xarigaasi loo geystay wariyahaasi Khadar runtii anoo ka soo jahan aad iyo aad baan uga xunnahay waanu ka soo horjeednaa wax kasta oo ka hor imanaya shuruucda wadanka oo ay ka mid tahay xariga saxafiyinta ee aan loo marin nidaamka saxda ah Soomaaliland wadan dimuqraadiya waa wadan ay furfurnaan fara badan ka jirto shuruucdeenana bixinaya hadii wadanku dimuqraadi yahayna saxaafadu waa xor xurriyatul qawl ayaa in uu jiraa ay markaasi ay tahay in arrin lagama maarmaan ah xurriyadda qowlka markaas uu ku yimid waan saxaafadda ay ahaataa saxaafad xora oo soo tabinaysa dhacdooyinka hadaba waxa baryahan magaalada Lascaanood gaar ahaan gobolka Sool aad ugu soo noqnoqday xariga loo geeyaystanayo wariyasha ama saxafiyinta ka hawlgalaya gobolkaasi oo Khadar Maxamed Cabdina uu ka mid yahay qofkii u dambeeyay oo yahay magaalada Lascaanoodna uu ku xiran yahay habeenka Khamiista la xiray ururka Soolja waxa uu ka taagan yahay arrintaas waanu ka soo horjeednaa wax kasta oo ku keenaya saxafiyiintu in ay ka baqdaan in ay warbixinaha iyo xogaha ay bulshada u tabinayaan ay ka baqdaan wax kasta oo baalmaraya sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dimuqraadiga wax kasta oo keenaya in xurriyadda qowlka u dhaawacu waanu ka soo horjeednaa qofka mas'uulka ah uu ka caban kara saxaafadda ama qof saxafiye uu ka caban kara laakiin waa inuu nidaam maraa maxay tahay kalsooni darrada ay naga haysata hay'adaha sharciga mar walba ay u imanaysaa ama ay u soo noqonaysaa in qofka la qabto oo isteeshi kala dhigo iyadoo hay'adaha sharciga la marin waxaanu soo jeedinaynaa wadanku wuxuu leeyahay hay'ado kala sareeya oo mid walba meel ay u xilsaaran tahay sharciga iyo dabqaadiisa iyo ilaalinta waxay noogu xilsaaran maxkamadihii iyo hay'adihii sharciga marka qofka mas'uulkii hadii uu ka cabanayo qofka saxafiga ah warbixintaasi uu tabiyay waxa haboon inuu maro hay'adihii sharciga oo nidaamkii qabasho ee hay'adaha sharciga la maro oo qofkii loo yeero maxkamadaha looga yeero adigu oo iyadoo taa qofkii mas'uulkii uu karayo ayaa waxa lagu kacaya arrimo dhaawac ku keenaya wadankii iyo shuruucdiisiiba aan dhaawacaya oo ah in qofkii inta la qabto station la dhigo oo 24 saacadood in ka badan uu station joogo oo aan maxkamadda horgeynin marka runtii anagu ka soo jahan waanu ka soo horjeednaa wax kasta oo shuruucda wadanka wuxu dhimaya waanu ka soo horjeednaa wax kasta oo Soomaaliland wuxu dhimaya oo ay ka mid tahay xariga aan loo maray nidaamkii saxda ahaa ee qofka inta la qabto isteeshi kale geeyo marka runtii waxaan u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta wiilkaasi u xidhayaan saxafigaasi u xidhayaa gobolka Sool uu u xidhanyahay in ay xurriyadiisa u soo celiyaan hadii ay wax ka tabarayaan saxafigu ma aha qof xisaanad leh oo aan la xiri karin oo aan xarigu qabanin ma aha waa la xiri karaa dambi buu geli karaa waa laga soo caban karaa laakiin nidaamka loo maraya ha noqdo nidaam sharci oo aan waxba u dhimaynin shuruucdii wadankeena dastuur baynu leenahay xeerar ka farcamay dhamaantood waxay sheegayaan in xurriyadul qowl oo wadanku u leeyahay oo xurriyadul qowl ka jiro oo wadan furfurnaan ka jirto oo saxaafadu xortahay ayuu sheegayaa marka maadaama oo dastuurkeena iyo xeerarkeena ay sheegayaan in saxaafadu ay xortahay waa in aan loo marin nidaam sharci darrada qabashadiisa qofka marka laga cabanayo waa in hay'adihii sharciga la maraa qofka saxafiga waxa looga baahan yahay dhacdada uu tabinayo in ay noqoto mid xaqiiqa mid adkiski iyo anshaxi saxafnimo ee saxafadeed la xiriirta nidaam uu isaga laftiisa u maro hadiise uu dhaawacayo amaba uu wax u dhimayo xaq qof kale uu leeyahay oo muwaadin ama mas'uul ha ahaado ama qof shacab ha ahaado runtii sidaan uga soo horjeednay in qofka saxafiga la xiro oo xarig sharci darro ah loo geysto ayaan uga soo horjeednay in qofkii saxafigiina uu ku dhaco runtii saxafadina dabar beeleedahay sibu wax u waramaya oo loo ogol yahay inuu professionalismki uu ku ekaado ay tahay marka anagu ma lihiin qofkii saxafiga iyo xaq iyo xaq darrada waan u dagaalamaynaa laakiin waxa weeye waxaanu ilaalinaynaa shuruucdii wadanka iyo furfurnaantii dastuurkeena iyo shuruucdan inuu siisay oo ah in qofka saxafigi uu helo saaxad uu ku shaqeyn karo environment uu ku shaqeyn karo oo wararka daily trade bulshada u baahan tahay ku soo tabiyo.
habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil هاو الفضيدية هاجة مالية ديت هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كلية كو درسو فرينك استو قادرتانا و كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديقة كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة وقبل العرن جيجي سوماليلا